ماما سنتي ملالا سوماليا تيري ورا دوكا داما للاك نهاو مجوكسون انتي يرم الى انا يدا ماستر اروي وحي يسو عاوي كفتينا يسو عاوسين قرشكي يرا نسو غاري ونغا كلاغو اي ماركا محسن انت قف نول ونف كجرتو لاغا ما صبري كرتو لاغا ما صبري كرو والودوك يا ابن ادا الله سمي واي شي والبداو ليه ولا يسو دجي وحب وحبا ليدكو اه marka insha Allah muhsininta waxaan ka cusaneynay dadaal ay sameeyeen inay si laba jibaaraan bismillaahir rahmaanir rahiim maanta waxa markale halkaan ugu soo booqday qoyska qadro macallim maxamed oo ah gabar yar oo xanuunsan oo muddo hadda bil laga jooga ka hor aan muqaalka duubnay ee xaaladeedana aan idin soo bandhignay isla markaana dadka Soomaaliyeed aan u waydiinay in ay soo caawiyaan alxamdulillaah qadro maantay maalintii ay noo iimaaneysay aad iyo aad bay u dhaantaa xaalkeedu waa fiican yahay sida muqaalada ka aragteen maalintii hore ay noo iimaaneen qoyskan qadro sidaan umaysan fariisan karin xaalkeedu wuxuu ahaa mid aad iyo aad u adag xanuun ayaa hayay lafaha ayaa jajabnaa oo soo buusnaa alxamdulillaah kaalmo aad u sameeyseen iyo caawinaad aad soo caawiseen kadib qadro waa lala tacaalay isbitaalo badan iyo quraan saar iyo mudaawaad iyo waxba loo sameeyay xoogaa xaaladeedu hadda waa ay soo hagaagtay balse weli xaalku sidii la rabay boqolkiiba boqol ma uusan noqon mar kale ayay qoysku nagu soo laabteen iyaga oo warbixin naga siinaya bal muddadii ay gabadhaasi dadku soo caawiyeen xaalkeedu sida uu noqday meelihii ay soo mareen iyo daawaadkii gabadha ay siiyeen ee ay ku roonaatay iyo waxyaabaha kale ee hadda loo baahan yahay ayay warbixin naga sii doonaan waxaan mikrofoonka ku soo dhaweynayaa aabba macallim maxamed oo ah aabbaha dhalay qadro wuxuu noo faahfaahin doonaa bal xeerarka ay soo martay caawinaadii dadku ay soo caawiyeen iyo sidoo kale gabadhu daawaadka ay u baahan tahay ee loo sheegay inay lagama maarmaanka u yihiin si ay u caafimaado iyo dadka Soomaaliyeed waxa uu mar kale weydiisanayo bismillaahir rahmaanir rahiim alxamdulillaah subaan alxamdulillaah ilaahay ma iska leh alxamdulillaah soo wariya u sheegay waaye maxamed abdullahi ilaahay khayr asiyo khayr farabada ilaahay asiyo kullu shay sababun booyun uu nabiga yiri sababtan asigaa ku kufal leh dadaalkan anigu waanaga maqnaa asigaa qeerkan iyo dadaaladan muxsiniinta aan asigaan macnaha ayaa noo sabeeyey ilaahay khayr badan ilaaha siiyo midda lamaad gabadhii waatana waa ujeedaan alxamdulillaah maalmihii hore bil ka horaa la keenay meeshaan aan keenay haddaan keenay fadhiga waa dhibaay gabadha horta istaag wiil lama garan laakiin fadhiga caadiga ayaa dhibi jiray hadda waa fadhidaa maadaama ada kursi ay saas ay ugu tiirsan tahay xanuun ma hayo bil ka hor dadkii muxsiniinta ahaayeen oo muxsiniinta ahaayeen ayagana waa u mahadcelinaynay dadaal ay soo sameeyeen xoogaa ayna soo gaarsiiyeen marka lacagii ayna soo gaarsiiyeen dadaal fara badanaan ku sameynay qur-aanka ilaahay wax ka weyn ma jiraan jaamacada qur-aan fara badanaan saarnay isbitaaladana waa geynay takhaatiirta daawooyin ay u soo qoreen daawooyinkii markii ay soo qoreen xoogaa waxaan ka dareegnay inay macnaha xoogaa daawooyinka ayda jirkeeda ay dhibaayaanba aan ka dareegnay marka maadaama jirkeeda ay dhibaayaan aan ka dareegnay waxaan sameynay marka daawo Soomaaliyeed oo dhir la yiraahdo cilaajka la yiraahdo ayaa wadaad oo dabiib ah oo hadda lagu kalsoon yahay ayaa naloo sheegay wadaadkii raadinay waa iselnay wadaadkii waa iselnay asigana maasha allah asiga gacantiisii iyo dadaalkiisii iyo daawooyinkiisii ayaa wax aga fahnay aa fadhigan ayaa aga fahnay ebel hore waxay ahayd xabadkeedan
وإسهيسي وإسكو دقنايين وذاتك كديب مركان وكدال بنا وكو سميي قرآن فرد بنا أوصاري وداوة إراد لمرسهاي وحاس أو سميي حابتكي وكلفو غي معناه قف وحي نغت قبر موقت عمل نغت الحمد لله مركا وحوري ذلك لا سيد من وحان رجيها إني استاكتو والله فهان صح وججبنا يو وعلينا يرادين جين جبس أجرة جين أو جبس أجرة جبس كان حقي سمى سهلنا إلا لأكون عملك بحيسو يري وذاتك حق بضن ولي هاي وأنا جين أو جين أو دقول إساس ونوشي مركا ذلك قرشكي يرى نسو قاري ونغا كلاقو أي مركا محسن انت قف نول ونفكو جرتو لغا ما صبري كرتو لغا ما صبري كرو والوذوك يا ابن الدال السماي واي شيء والبداب ولي ولاي اسود دجي وحرب وحباليتك اه مركا ان شاء الله محسن انت وحان كعسنيناي دال اي سمايين ان اي سي لو جبيران وإلهي وحوله وما تقدموا لأنفسكم من خير تجدوه عند الله وحات هرم مرسلتان أيا إذن كهوريو خيرك هرم مرسل إلهي أكتسا كيليسينا نبينا وحوشي صدق ذي ماشي مالك وحلقة بحيو من نسقى ما يوعنو زيادة ما صدق وحبا من نسقى ما كانتو نسقى ما كانتو صدقو مالك إن شاء الله تعالى ساسا نكسوك بقبيها warbixintii oo koobneed saas waaye anaga xoog iyo ma wadano codsi iyo muxsaniinta iyo sadaqada dadka Ilaahay wax u dhiibi dadkaas leen xogaa Ilaahay subhanahu wa ta'ala waxa ka soo qaadan leenahay waana mahadsantiin assalaamu alaykum assalaamu alaykum walaalaha Soomaaliyeed meel walba ku sugantiin waan salaamay anigoo madaxayga ah Firdowso Maxamed Xasan oo hore TV ga soo horfadhiistay masha Allah codsigeen iyo dadaalkeen garwaan ugu siiseen maantan wax noo dhimo wax yar oo baqay oo Ilaahay aad dhameystir kare gabadhii maasha Allah sidii hor weydhaanta waan ku faraxsanahay waan ku mahadsantihiin haddana waxa rajaynayaa inta noo dhiman si naxariis leh inaan ugu soo dhameystirtiin lambarka oo nagu soo caawi kartiin lambarka ugu horeeya waa 4582979 kan ku xiga waa 4832174 kan kala waa 9893979 oo laga helo qatar maxamed xasan familkeeda.